hadda magaalada Baydhabo maanta jawigeedu waa degan yahay, wax iska hor imaada ma dhicin. Hadii laga reebo shaqaaqadii foosho xumeed oo shalay ka dhacday, hadii laga reebo maanta jawigeedu waa degan yahay. Ciidamadii magaalada ku dagaalamay haatan halkay kala joogaan? Ciidamadii magaalada ku dagaalamay nin walba booskiisuu joogaa. Hadda kolley wax dagaal ma jiraan, kolley nin walba meeshiisuu joogaa. Maxaa laga yeelay shaqaaqooyinkii magaalada ka dhacay? Dad badanaa ku dhintay, dadna way dhaawacmeen. Dadna way dhaawacmeen intay dhamatay. Allah u naxariisto inta dhaawacantay, inay Ilaahay ha bogsiyo. Marka aad baan ugu xunnahay in saacadan hadda la joogo oo ummaddan reer Koonfur Galbeed dhibaataysan go'doon ay ku jiraan, meel walba nimankan nabadiidka ah ay kasoo xireen, in hadda habad lala dul dhaco oo soobiyaal iyo sabana lala dul, aad baan ugu xunnahay. Afkee ku hadlaysaa markaa sidaa leedahay? Aniga waxaan ku hadlayaa afka badbaadada Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ka badbaadinayna waxaa waaye madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo kursiga isku dhejinaya oo sharciga ka waacday oo sharciga ka wareegay oo doonaya in dadka qasab iyo uu ku haysto ayaan doonaynaa inaan ka badbaadino. Isbeddelka aad doonaysaan soomaahan mid dhiig uu ku daadanayo oo dadkii dhibaata ku gaarayso? Annaga ma rabno inuu dhiig daato, diyaarna uma nihin inuu dhiig daato, laakiin waxaan rabnaa sharciga ummadda in lagu maamulo. Qofka mandeetkiisa duu dhammaado, waxaan rabnaa in si nabadgelyo doorasho ku qabto. Ma rabno dadka in abood loo sheegto. Haddii aadna rabin, ma waxaa dhici lahayd in ciidamo maleeshiyaad magaalada aad keentaan oo amniga aad qalqal gelisaan? Annaga ciidamo maleeshiyaada magaalada ma aanan keenin. Ciidamada qaranka oo difaaca sharciga waa ciidamada aniga aan, ayaga ayaa iskooda isku xilgaamay ummadooda raba inay badbaadiyaan. Ma ahan maleeshiyaad inaad arrintaas aad u dhigto luuqadaas aad ku hadasho waa ka xumahay. Sharciga aad difaacaysaan muxuu yahay? Haddiiba dadkii magaalada ku noolaa ay qaxeen, qaarkood ay dhinteen, qaarkood ay dhaawacmeen, kuma lihdiin amni darada magaalada ka dhacday? Mas-uulso kuma tihiin? Anaga muddo kororsi ma doonayna ayaan dhahnay. Anaga weerar ma aanan ahayn, waana lasoo weeraray gurigeena anagoo joogno. Waxaa iga warantaa dagaaladii guud ee magaalada ka dhacay, dadka magaalada ka barakacay intay la eg yihiin qiyaas ahaan? Aad bay u tiro badan yihiin, tiradooda hadda ma soo koobi karin, laakiin xaafado badan baa laga qaxay, xaafado badan baa laga qaxay, dad badan baa caawa dhaxan hooyinaya oo qoraxa iyo habeenkii dhaxan haysa. Aad baan ugu xumahay arrintaas. Intay u barakaceen xaafadahaas laga barakacay waa xagee? Xaafadihii dagaalka, dagaalada soonaha dagaalka ka dhacay, xaafadihii dhan waa laga barakacay. Xaafado kale la aaday waata waa dhinaca dagaalada ka dhaceen. Dhinaca dagaalada ka dhaceen haddaad Baydhabo taqaana ama mar aad timid, dhinaca Unay baa la yidhahdaa, dhinacaas xaafada Unay ayaa la yidhahdaa. Marka waxay ka xigtaa magaalada Baydhabo, dhinaca waxay ka xigtaa qoraxa kasoo bax. Walaalo, waxaa la ii sheegayay dad 10 qof ee hal guri oo siban ku dhacay inay ku baaba'een, oo hooyihii, ilmaheed iyo aabahoodu ku jira aan waxba ka fakanin, oo ayaga hooyihii ku rideen. Marka dhibaato badanaa ka dhacday. Saaka waxaa la ii sheegayay 4 qof oo kale xaafad ay ku dhinteen oo bahalkaas kusoo dhacay. Ku sheegayo meelaha kale ku dhintay waa la ii sheegayay shacabka oo ku baaba'een. Waxaa loo qeybiyey xaafadaha hooyiyaal iyo sibanaa loo qeybiyey. Hadda waa sidee isku socodka magaalada waa sidee marka laga soo tago dadkaas dhintay oo dhaawacmay, qaarkoodna ay barakaceen? Dadka inkastoo waxa ayaga ayna sugeynay shalay ay dhaceen oo weli ay la ama kaagsan yihiin oo la feejigan yihiin, waa socodka waa caadi, laakiin dareen ay qabaan ummadda waa dareensan yihiin goormay wax dhacayana isleeyihiin. Waa tahay hadda dagaala dhacay, khasaaro geystay, adinka waxaad ka soo horjeedaan muddo kordhinta halka sanaa oo baarlamaanka Koonfur Galbeed uu sameeyey, wadooyin kale oo aad waxaad tabanaysaan aad ku soo bandhigi kartaan soo ma jiro? Aan dagaal ahayn keliya, anaga waxaan rabnaa in doorasho la qabto oo muddohelaadkii 4 sano oo la isu doortay oo dastuurkuna uu ku qoran yahay in la ixtiraamo oo sharciga la ixtiraamo. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo dastuurka u ogol yahay, sharciga Islaamkana u ogol yahay in naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa aan lagu hadgudbi karin, yaan rabnaa in sharcigaas lagu soo noqdo oo ummaddan doorasho loo qabtaan rabnaa oo dhibaatada laga daayo. Waa tahay in kursi dhiig uu ku daato iyadoo 2023 la marayo, sooma ah wax laga haboon yahay oo xalkeeda kale raadin karo? Waxaan leenahay halkeeda wax kale ma aha. In uu ogolaado sharcigu kasoo noqdo oo ogolaado doorasho isbeddel uu ogolaado mooye, wax kale halkale ma jiro. Kolley
annaga sharciga kursi shalay buu wuxuu ku yimiday waad ogtihiin idinkaba markuu imaanayna dhiiga daatay maantana wuxuu rabaa inuu dhiig daato aniga dhiig inuu daato ummadan reer baydhabo oo masaakiinta dhiigood inuu daato anaga diyaar uma nihin dadka walaalahena waay waalidiintana waay aruurtanadu waay uma ogol inay dhiiggooda si bilaash u daato waxaan rabnaa anaga sharciga in lagu maamulo ummadan soo ummadan reer koonfur galbeed sharciga waxa ka weyn ma jiro sharciga id walba sharciga ka sarey sharciga inuu soo noqdaan aan yaa rabnaa anaga idinka maxaa diiday inaad sharciga u soo laabataan aniga hadda sharci waay waxaan ku taaganahay waa sharciga annaga doorasho hal la qabtaan leenahay haddii aan idhi waqtigaaga waa dhammaaday doorasho qabo haddaan dhahay miyaa sharciga ka tallaabsaday kuma dari karo baarlamaan baarlamaan waxbuu doortaa waxba kuma dari karo waxaan heshiis bulshaa la yidhaahdaa way qoran yihiin dastuuri waay xitaa haddii wax laga bedelahay dastuurka waxaa la rabaa in laga wada tashto oo baarlamaanka ay maaragtay qodobka la bedelo qodobkii waa taagan yahay oo lagu heshiyo baarlamaanka waxba kuma dari karo baarlamaan inuu wax doortaa laga rabaa si keliya waxaan 4 sano ee mudduleedka waa dhammaaday waa tahay maleeshiyaadkii kasoo horjeeda ciidamada ammaanka waxaa warar nagu soo gaaray sheegayaan qaarkood la qabtay maxaa ka jira warkaas waa kuma maleeshiyaadka sheegayso ciidamada ammaanka kasoo horjeeda ma garan kari aniga maleeshiyaad ma garan kari haddaan maleeshiyaad adiga maleeshiyaad tiri aniga ma garan karo maleeshiyaad oo ciidamada ammaanka kasoo horjeeda aniga haddaadaa ii sheega ii tilmaamay maleeshiyaadka ciidamada qaranka kasoo horjeeda waa kuwa la magac baxay badbaadada koonfur galbeed maya waa ciidamada badbaadada qaran waa ciidamada soomaaliyeed oo rabo sharciga in wax lagu maamulo waa tahay laakiin maalmo ka hor waxaa jiray amar kasoo baxay wasaaradda amniga kaasoo ahaa in magaalada hub aan lagu dhex qaadan karin oo shacabka aysan qaadan karin askarta laftigooda xeryahooda ay ku ekaadaan awaamirtaasoo dhan soomaalina hareer marin adinka ma garan karo aniga wasiir amni ma garan karo waa isaga bakusimo waaye waa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday unbuu maaragtay magacaabay ciidamada isaga amarka siinayna isaga maba hoos tagaanba waa ciidamada qaranka waa tahay koonfur galbeed xaalada adagaa ka jira abaaro amni darro soo mas-uuliyad darro maahan in shacabkii la barakiciyo iyadoo kursi lagu dagaalamayo mas-uuliyad darradaas waxaa wax kasta oo dhaco waxaa dusha u ridinaya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday jamhuuriyadda federaalka waxaan leeyahay dhibaatada aan ka dhacday baydhabo weerarkan ninkan waqtigiisa dhammaaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ummaddan ku hayo inaad soo faragelisaan ayaa idinka ka rabnaa waa intaasaan leeyahay